كون كان آدمي جوجا قفك استاكربدي سيو كسكي سو هلا ياهو دتكوا كلامان هدي آت كلولاتو هلا بودن كشة كالنت هذا كقادو دتكوا كلامان وحي كلون أكسن قربا كهانا يه هك سو من دقي است دتكوا كلامان أنت سوا كفتن وانة مركن نكسر دواد حبنتي كلامان سيادو قد افتيد قرون كديارة هيا دن عدة هراء عمر الصومالي السوداني سوس بيتالو إسكبار كرونا فيروس هراء نوقع هذا شهادة موجين سنة كبد غبتو كوفيد 19 أكسونو شهادة كوفيد 19 لانتيد كما دو فكرت الدلكا arreer kalamaano hortilan roor fada u ridaayman kaalmo walaari madweene farmaaji su'aalo badan lu waydiyay su'aalo ugu warsadii mayba kamid hayay horti mushir ahmada weene ata walaari dawladda kaanyana doorashadeeda inoo afar galiid walka yaabe walaari heesan gujibaweerad wali baareeyaan wasal daweeno madaha dalinayse ki hor madaxweynuhu ma tiktok bu furt arya madayo madaxweynu heesta ma ku deeray anoo degan wa ka fiirsa anoo degan wa ka fiirsa u jeedadii taqsin war madaxweynu waqtigaadan idin kaga jawaabayaa oo yiri dadka beenta ka daaya arya anuu hadaan been sheegayno runta ma hadaan la sheego muga waagu bariya la suugaayo waxa kala isweydiin mudan su'aalaha uu madaxweynu yiri waqtiga ku munaasabka aan ka jawaabaya waqtiga xalay uga munaasibsan inuu ka jawaabo warar waxaan ogahay madaxda adduunku marka ay xilka ka degaan ayay waxyaabo badan ay qirin jireen sheegaan ahay waliba hore lan aray ha goosar la dugudi madi banaanka seedo haanta ma waleeri arooda madaxweynaha waxa kale la weydiyay xilbanaanada sool ee sanaag sida loo dooranayo ee meesha lagu dooranayo waxaasna ugu jawaabay waa igu adag tahay sorry mana ka jawaabi karo su'aashaas war madaxweynaha waxa kale la weydiyay qadiyadii ku saabsanayd dhibistii qalbi dhagax waana uu ka aamusay oo xiriiriyay yiri madaxweynaha lama weydiin karo su'aashaas mowduucana way ka baxsan tahay waan saanugu maleeynaya inuu madaxweynuhu hoos u yiri ikhyaaray taas halayga bootiyo waa igu adag tahay noo warni aan gujuujuuda damba ma garanay laakiin shib hob leer ogol ma hayne war madaxweynaha waxa kale la weydiyay 13 kii xubnood oo matalada gobolka banaadir ee aqalka sare ee baarlamaanku ansixiyay xaqay ku dambeeyeen madaxweyne wuxuu uga jawaabay madaxweynuhu cidii ugu horeysay gobolka banaadir xaqiisa u dooday baarlamaanka codsatay aniga ahayd baarlamaanku waa umad celinaya waan saxiyeen haddana intii kale waa ka soo dhamaatay labada gudoomiye Cabdi Xaashi iyo Mursala laga rabaa inay meel saaraan ee ayaga weydiiyay arintaas laakiin anuu hadan goobta joogi lahaa waxaan weydiilaha madaxweyne haday dhabka tahay maxaa u saxiixi weydii nimiyow may deega jiray hujay leeshood iyo kooyti haaji maxamed ku dur daaradaas madwiini farmaajo si ba gabalka madwiini ka ah may abd haashi oo leeymada mursalanka marmar siyooda waxa la yiri hasha maqaarka diidaysa meelo daldalooray ka eegagta war waxa kale la yiri doora qor qabasho biyo kuma qurqurso war maamadiin ku dheeleen mugulaal qor qabasho biyo ku waraaba soo leereeyeen arriyada madaxweynaha waxa kale xal la weydiiyay saxaafadda waa abuursaa saa wax u jiraan waxaanu ku jawaabay sharciigii ugu horeeyay ee saxaafadda aniga gacantayda ku saxiixay saxaafadana anigu waa soo dhaweeyaa dawladdayduna aaday saxaafadda u jeceshahay laakiin waxaa jira kuwa been abuuro saxaafad ku sheega oo shabaab u shaqeeya iyo kuwan cilmi ba lahayn saxaafadeed laakiin irsaaqadoonaha sida ay wax ku heli lahaayeen wax ku haleeya war marka uu leeyahay madaxweynuhu sharciiga ana saxiixay ugu horeeyo saxaafadda mamoog yahay in xasan sheekh inuu hortiisa hayay war miyadan ogeyn in madaxweynuhu hadda ka hor yiri dawladdayda dawladdi kama horeyn war madaxweynuhu barnaamijka xalay madaxtooyada loogu qabtay asaga furfuray mowduuciisa bilowgiina khudbad dheer uu ka jeedshay waxaan sala yaabay markuu madaxweynuhu yiri anigu doorasho qof iyo cod ahaan rabay markii hore inay dalka ka dhacdo heshiiskan dambe aan maamul goboleedyada la galayna dib iyo dhaaf miduu dalka u leeyahay anigu war kama hayo laakiin waxaan ogahay in ergada la badsay kaliya warnamayo hadda ka hor lanka onogshay galanta ku wada lanka kala hor kooy onogya su'aal warsidi ma yare onogya lanku ay keen hay aa u kay waari onogii usi ka dhaleeyo leeri saasalillahay ki arooda madaxweynaha dadka xal su'aalaha weydiinay shaqaale dawladeed oo la soo xulay ayay horta ahaayeen warka in la soo qoray iyo in laga tafatiray labadaas ay mid ahayd mid walba warka waxaas ku bilaabay madaxweyne adigoo ku mahadsan
wax qabad kaada oo ku amaanan taalooyinka magaalada dib ugu taagday ee mushaarka aad shaqaalaha siiso ee wax qabad kaada guud ahaan aad aan la soo koobi karin oo dadkii xal madaxweynaha su'aalaha weydiinay xogga gudniinta miyahayeen war su'aalaha xal la weydiinay madaxweynaha waxa kamida madaxweynaha adigoo ku maasan musumaasuq inaad wax ka qabatay arimaha Soomaaliland ka waran war dhalinyaradii xal su'aalaha weydiinaysay madaxweynaha waxay u badnaayeen dhalinyaro ka soo jeeda Soomaaliland war bakayle iyo teera miirin miyay wada ahaayeen arooda islaas ma umirneena wax yaroon badneena lagu barxay war nin sheegtay inuu abwaanada Soomaaliyeed wax hadlayo waxa madaxweynaha ka codsaday in abwaanada sida hoganka wax loo siiyo madaxweynaha farmaajo uu jawaabayna waxa uu yiri baahda fanka waxa laga rabaa campaign keenay uga qayb qaataan heeso wadaniga iyo geeraro iyo gabayo in geeraro madina geerar shoo ambaga xuquuqda hoganka siya waayray warnigaas aan sheegaysan warkiis waxaan ku soo xasuustay hadda ka hor agaasimiyey wasaaradda hoganka oo xaflad ka hadlay had gudubka ku saabsan wuxuu yiri hadaan ahay hoganka Soomaaliyeed dhibaato weyn aan ragga ku qabna warninka abwaanka sheeganayay xalay warkiisa wuxuu ku bilaabay madaxweynuhu si murti leh u hadlay warna miyow langaysan abwaanka aalahay tan maahayn ama guulwada baye naga tag guulwada waa u gaftay war madaxweynuhu su'aashi laga wadiyo Soomaaliland wuxuu yiri shirki dhamaaya Djibouti la isku tagay aniga ayaa abaabulay oo Ismaaciil Umar Geel ku amray inuu gogosha dhigo kulanka Djibouti koorna Muuse Bihi aad sababa ku wada kulanay abiina waa nala jooga oo waa dhaxadinay midnimada Soomaaliyana waa muqaddas gorgorta lagama galeeyo Soomaaliyana saddex sano qoys raadinaysa mana helayeen war madaxweynaha Muuse Bihi oo maanta hadlay waan u malaynayaa inuu jawaabayay madaxweyne farmaajo wuxuu yiri midnimada farmaajo sheegaya isaga tababka u jiray adeerkiina waa uga horeeyay wadadii midnimada Soomaaliya lagu heli lahaana ayagu kuma joogan lagana sugin maayo marka waxaan u sheegayaa adeero annaha istaalin annagana hanna daalin aan kale xishoono kalana danaysano aroo adiga boosa warkaas ma ku qanacdayne warabeysa laga sheegay markana aadana arkana aartaan iraahdaa markana la eegana samir baan iraahdaa nabeega boosa taas waa kuugu garaaba ho hore waxa loo yiri isma huurtaan heshiiseen kala heerta ka heeybaad roon isma huurtaan heshiiseen kala heerta ka heeybaad roon war abdullo ma kala goynta Soomaaliyeed ku taageeraysa gaboos wareedaha campaign-ka madaxweynuhu xaalay u bilaawday inta afariisa ka baa din oo danihiina u kaadin raisul wasaar roob lamaanta u xilki la wareegaa liir arriyama madaxweynaha aad ma dhihi kartaa afariinsa ka baxa qaran dumis yahay xunka ah wariyaha raisul wasaaraha xilku wareej war Soomaalidu waxay tiraa laga baray lagaana badi raisul wasaar khayr wuxuu samay jiray ayaa ku dhacay wasiirada wixii ka qaadi jiray habeenka madow subaxiina walbabka ka xiran jiray kadibna ku xigeenadu ay xilka ku wareejin jireen wasiirka oo magacaabo sidii oo kala la yeelay ku xigeenkiisa aan xilka ku wareejiyay ذلو زاري لما قعابي إلا هذا ما واحد نلاذهي سيستم كي غيره لغو شغيا ورمتوبيه غيره لسعليه وروان نلوه على تاني وحامان تلوه ريقي حلك واروب لغيره قو تالي درار عدونا لوه ريقو وحي سوغر سودي ماهين ما هذي قوله دو بليه اللي صور دافع حفيسك چوغي بانا كو وريتي غيره ايه اللابتوب كي سينا دي بلو مارك ورسو دوكومنتيه كوميترين اللابتوب كا غيره ورماركي هوري ماي بالاريل غيره اوف dokumenti of blog hir warama amarkii horeba dhaqdhaqaaqa qeyri loo socday oo computerkiisa sheere ku xirnaa oo hadda folderkii nabadii nolol waa heesatamiya arad aan waxaan la yaabay madaxda Soomaalidu maalin kasta ebray ka bilaaban wixii ka horay ee dokumentiska midna ma fiiriyan may ba leega jiray waraba soo ka masaaranka maaragaw warwarka waa iga dhaggeeshayne raisul wasaare roob leen kasto afar bilood ay tahay muddo loo magacaabay haddana taageero badan uu ka helay bulshada Soomaaliyeed maanta hoolka weyn ee sahal ee ku yaala airport-ka Muqdisho agtiisa waxaa lagu qabtay xaflad weyn oo raisul wasaaraha lagu taageeray lagu soo dhaweeyay oo aan dadka Muqdisho u kala maqnayn halkii madaxda looga hanbaliyay jirena waxay dhahayn anagu waa u ducaynaynaa Ilaahay ha u fududeeyo xilkiisa ariyada hoolka weyn ayaa sahal bariga xafladda ka dhex dhacday waa bal la ogaay gudoomiye professor Shirwacna waxa uu yiri raisul wasaaraha aan soo dhaweeyno una ducayno waranamay basa failing oga mudanyaal imarweyn meeli madidanani erijerti gudoomiye Shirwac mayba warka ka bilaa horta faataada agriinemba arooda aniga markan professor Shirwac maqla waxaan soo xasuusta haaskis asaga sameeyas xasa aan samada qaadi jiray oo ahad qorraxdo aroo
qayb sayf laaraha ama qasarobad darur mida ku qarisay ilaan professor shirwa afanaan waa war professor shirwa adda beeldan oo madax u yahay berigu heesi jiray professor jaamacadeed u aha war ma heesi jirayna waa sameen jiray been ha ka sheegin war war ma haysana waxa la yiri galmudug saraakiishii garba loo buuxiyay dhibaato ka taagan xaalkuna wuxuu marayaa baa la yiri shaakir iyo macallin maxamuud inkuu waan laga reebo maahayn sababtoo ah markii hubkiya garaadii la isugu daray ayay diideen inay amarkii madaxdooda qaataan waxaana lagu xamanayaa fadwadii macallinku inay weli dhuusan reeb ka socoto aan markii horeba may kiyaabanaayay lankii lu day dugday isagoolna reebadi hayee talada aan la ruugin waa lagu rafaada miyay mare waran waxaan u malaynayaa inay tahay mijo dhooqo midba marba la siiba oo markii hore ciidanka garaadada loo siiyay ka hara odayaasha imikana iyagii laga dabageynayo war madaxweynaha qoqorow shalcadeeda kaadla wuxuu yiri cid kasoo ka soo horjeeda horumarkii galmudug gacan biraas kaga qabanaynaa waraa walba ciidanka qeyra garaadaha ku tixay marka talow weli inuu qeyra ra'iisul wasaare yahay miyay u maleeyaan warnimay walaa kulli xaal arintu ma foga waxaan hadda ku baxay oo ku maqan saraakiil oo hoggaaminayo kornel maxamed aadan koof inay xal ka gaaraana waa la rajaynayaa arya mascuud waa general koofina waa kornel soo wax uga qaban rabiya war waxaa la yiri gacma geel jira hoosa loo dhaqaa darajana la isku amri maayo xal farsama socda war war ma haysana wasiir bayle ayaa marka la heesameeyey wuxuuna yiri intaad weli sii arkayso indhuhu kuu laba yihiin intay agagaarka joogto astaanta iyo raadku muuqdo baadidan nin lahow ilaasho alla ilaahay bayle way nala taliyaa haddaan wax maqlayno geela lankii hoobo lahay gaday ha nasiibkano gabna war waxa kale wasiir bayle yiri dalkani hore ha u socdo asaagiyay igsade bentaad ku habaysa iyo habaaskii boorka jooj aryaanaha abwaan wasiir bayle adaa moogo hurde Soomaaliya waa mashruuc aan ku ogeyne ma tarno hadana keenay war waa la idin la taliyaa hada tala qaadanaysiin aroo tala toosno shaqtur ha ka soo baxde horoodii halka dhacsanaatiina daawada ciyaaraha caawa Manchester City Leicester dhilay war haajada waa qoto dheer tee dhuuxa war Cali Guudla oo gurigiisa ayaa ku diriray bay dhawri ashinka DJ war ala gaay meesha ka baxan kula marta mana war ka saano keenay war yahay libaana soo socda min ahweyne ha doortay war yahay warka kala aan maqlay ya sheegay war yahay ma doonayaa dib loo diga naga taga tubta toosan qaade saadaway wariyada saadaway wasiirka cusub.